khadiijadii riyo oo martay in sheekh umar la soo xiro sabab la yaab leh iyo rubu oo kashafay qorshe khalisa kana soo horjeestay amarka khadiijadii riyo ah in sheekh umar la soo xiro ruuxintan waxaan idinkula wadaagi doonaa xukun muhiim oo ku saabsan amarka ay bixiday khadiijadii riyo ee dowladda kenya ay uga codsanayso in umar loo soo xiro jawaab uu ka bixiyey mukhtaar rubu iyo mukhtaar rubu uu si toos ugu sheegay khadiijadii riyo in ay tahay naakhaldan surwaalna aysan ku xiran karin magaalada maadaama uu yahay wasiirka diinta iyo awqaafta sheegaraya warbixintan oo ku faafiya dunida meelba ku toorar muuqaalka qaybta faallada nagula wadaaga rartidiina waa hagaag aan ku bilaabo kani waa kitaabka ilaahay waa kitaab la doonayo qof kasta oo muslima inuu barto waa kitaabka caddaynaya booska aad ka degaysa jannada haddii baad guulaysato in kastood ka xifdisan tahay ayaa ay ku eg tahay gurigaaga siday axaadiista rasuulku ay sheegeen haddaba ma jaanis ma u weyday inaad barato qur-aanka kariimka ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso waxaan kuu hayaa maxadka tartiilul qur-aan online waa dugsi lagu talagalay qof kastaoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo islamarkaana uu hab oolayn ku barto qur-aanka kariimka waalidweynaha qurbaha ku nool waalid ka faa'iidayso fursaddan ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada qur-aanka kariimka iyo culumta shareecada islaamka waana maxad kuu furan 24 saacadood iyo 7 maalmood oo usbuuca waxaana ubadka loo dhigayaa barashada qur-aanka kariimka barashada akhriska higaada luuqadda carabiga barashada afkeena soomaaliga iyo barashada culumta shareecada islaamka sida kutubta fiqiga axaadiista iyo tafsiirka waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa isla markaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida waalid hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka tartiilul qur-aan online oo ah dugsi facweyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiino maxadka tartiil qur-aan online khadiija maxamed eri oo ah wasiirka wasaaradda haweenka dowladda federaalka soomaaliya ayaa amar degdega ay soo saartay waxa ay ku amartay mas-uuliyiinta ugu sarreeya ee dalka inay ka shaqeeyaan sidii sheekh umar loo soo xiri lahaa kadib markii uu ka soo hadlay markii ay surwaal magaalada ku aaday khadiija diri oo fariin la yaab leh ka bixday hadalka ka soo jeeray sheekh umar ayaa si toosa waxa ay u dalbatay in loo soo xiro arrintaasi waxay ka xanaajiday mukhtaar rubu cali abu mansuur oo ay isku bahayihiin sheekh umar isagoo sheegay inaysan jirin sabab sheekh umar loo soo xiro khadiija diiriyana arrinta haddii loo sheegay in waxba laga sameeyo inay ku khaldan tahay inay surwaal ku aado magaalada arrintaasina ay tahay fasahaada aysan dhalinyarada soomaali u dulqaadan karin sheekh maxamed cabdi umar oo ku sugan magaalada nairobi ayaa si adag wuxuu uga hadlay labis ay maalmo ka hor isku soo sawirtay wasiirka haweenka soomaaliya khadiija diiriye kaasi oo hadal hayn culus ka abuuray baraha bulshada khadiija maxamed eriyo oo waati surwaal iyo shaati ayaa maalmo ka hor barteeda facebook soo dhigtay sawir looga qaaday gudaha garoonka adancada ee magaalada muqdisho kaasi oo falcelin laga abuuray umar ayaa waxa laga yixyaxo ku tilmaamay labiska oo isku soo sawirtay khadiijo isagoo tallaabadaasi ku macneeyey mid furin culus xambaarsan oo dhaqanka suuban iyo muslimiinta meel ka dhac ku ah habar wasiir ah oo dowladda soomaaliya ka tirsan ayaa meel faqaara la soo istaaday surwaalkii ragga loogu talagalay xataa maaha surwaalka labiska ee waa surwaalkii sariirta haddana waxay soo dhigtay social mediaha in adeega xisho darrida iyo sariglaanta heerkaas ayay gaartay lixdan jar way ka weyn tahay bal maxaa u haray oo da-dan ay isku qaawinaysa ayuu yiri sheekh umar dad badan oo ka falceliyay hadalka sheekh umar ayaa aada u dhaleelay sida wadaadku uu kelmadiisa uga cabiray labiska wasiir khadiija diiriye iyagoo tilmaamay inuu wado tan ka dabacsan uu u mari karay iftiiminta dhaqankaasi waxaa sidoo kale arrintani si adag uga hadlay khadiija maxamed yari oo jawaab iyo farin culus u dirtay iyada oo amarkaasi soo saartay islamarkaana sheegtay in khadiija maxamed yari aysan marnaba dhig jaraq u siin doona hadalka ka soo yeeray mukhtaar oo aninka lagu magacaabo sheekh umar iyada oo sidoo kale bannaanka keentay sabab uu u beegsanayo khadiija diri
أمال وحي الشاتي خديجة ومركة ومقالدة مقدشية من لبضي يكون يلاباتنك حيلي قاسي ودوري إنو قبتم محاضر إنو كهر استهتي إيادهم سابتا يكو شايت إنو يهد مداما لن يارد صومالي تحسي أدتالي أي أرك على الشاب لباتوين كالدون أقيستين وصن أمال وحا مركاسي فرقية أسمين شبابكا iyadoo shatiin oo umal si toos ah shabaab uga tirsan yahay arintaasii oo abuurtay tuhun kala duwan oo sidoo kale banaanka keenay sababta khadiija maxamed diriye ay ugu dhawrtay inay si toos ah fagaar uga weerarto ninka lagu magacaabo maxamed abd umal oo magaalada nairobi oo ku sugan shaqada waxaan qad falan ugu wada qartidii tan iyo kulanka tan barnaamijka galiyo kani waa kitaabka ilaahay waa kitaab la doonayo qof kasto muslima inuu barto waa kitaabka cadeynaya booska aad ka dagaysaa jannada hadii aad guuleysato in kastood ka xifdisan tahay ayay ku eegtahay gurigaaga sida ahadiista rasuulku ay sheegeen hadaba ma jaanis ma u weeyday inaad barato quraanka kariimka ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqeyso waxaan ku hayaa maxadka tartiilul quraan online waa dugsi lagu talagalay qof kasto mashquula inuu waqtigiisa siiyo isla markaana uu hab oolayno ku barto quraanka kariimka waalidweynaha qurbaha ku nool waalid ka faa'iideeyo fursadan ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada quraanka kariimka iyo culumta shariicada islaamka waana maxad ku furan 24 saacadood iyo 7 maalmood oo usbuuca waxaana ubadka loo dhigayaa barashada quraanka kariimka barashada akhriska higada luqadda carabiga barashada afkeena soomaaliga iyo barashada culumta shariicada islaamka sida kutubta fiqiga xadiista iyo tafsiirka waxa sidoo kale waalidiinta la baraya isla markaana laga saxaya at-taxiyaadka salaada iyo aayad kursiga waalid hadda ka faa'iideeyo oo hadda isqora maxadka tartiilul quraan online oo ah dugsi facweyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool ballanteenu waa inaynu hore u xirino maxadka tartiil quraan online